dybta a warrka dhinadu ama korke nde si kasta iyo meel kasaa w aban yo a bisbaatan yo ar sanadko ee xisbiga republicanka ee aqalka kormeerka u qaablsan ee loo yaqaano republican house officite commite gudoomiyahooda oo la yirahdo a james commer iyo xildhibaanka layhahda jemi ruskin ee dimuqraadiga ayaa labaduba waxay ku dhawaaqeen inay doonayeen inay iscasiisho agaasimaha hay-adda secret serviceka dalka maraykanka camberley jidil waxa ay sheegeen in wixii dhacay saddexiy tobankii bishan ee ahaa iskudaygii dil ee laga ribay in lagu firiyey madaxweynihii hore ee dalka maraykanka ahna masharaxa xisbiga jamhuuriga inuu ahaa khalad aada u weyn oo dhinaca ka dhacay haweenedan iyo qaabka ay u maamusho amisugista madaxda hore iyo kuwa tame tafasiil ayay ka bixiyeen kuwan wa iyagoo sheegay ina iyada masuuliyadeeda khaaska tahay sugida amniga iyo lasocodka dhaqdhaaaa madaxda nocaasoo kal muhiimada khaaska ahi waxay ahayd in la saaro badqabka madaxweynaha iyada ayaa qiratay kadib markii dhegeysi looqabtay aqalka kongaresk inuu dhacay fashil dhinaca amnigaah lakinse waay sheegtay inuusan dhiin fashildmmud lu

sida uu ku eedeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dabadda ee dalkaasi poland u leehda rodslow sikrosiski waxauu ku tilmaamay dalka hungary in ay talaabooyinka ay qaadayaan yihiin kuwo guracan oo aada u xun kuwaasoo ka hor imaanaya ayuu ihi mashruuca loogu tala galay in lagu sameeyo ayuu yii laguna samato bixiyo dalka ayuu ii ukrain wdowladda dalkaasii yo hungari ayaa sheegtay inay ka horsugeyso dhinaca nidaamka dalka turkiga ayaa mar kale diyaaradiisa loo yaqaano t e g ee gogbay waxa ay ka qeyb gashay fagaaraha carwada ee bandhiga dalka ingiriiska lagu qabtay iyadoo ay ka yaabsatay mas-uuliyiintii ingiriiska iyo shirkadaha sameeya hubka ee dalka britaania dalka ingiriiska ayaa mar kale u sacabtumay kadib markii la sheegay in diyaaradani ay sameysay toddoba daqiiqo oo wareeg ah kaasoo loogu talagalay in ay muujinaysa islamalkaa la direysa afaafka dagaal soconaya oo la matelayo oo ah in dagaal laysku hoobtay oo iventary ay qeybte doorkeeda ka ciyaarayso taasoo ay ciidanka hoos ka dagaalamaya ay taratarbuleso diyaaradan oo loo yaqaano markaas oa wkamida ugudabesoo samya waada dhinaca teknolojyada cirka qalabka la sameeytrsrsinstrloosoo gaabio madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdoanyadhanwaa sheegay in dalkiisu marka la gaaro sanadka dambe dabaadiisa laga falxala doono gebi ahaba in dalkiis uu dibdme ugu baahdo una dawarsado in hal shay uu dalalka reergalbeedkiy dalka leton ka soo gato

أوتهاي <applause> وضد مسرح عالم جنر إن إرينا كل ترتمي <applause> كره.

الله يجوله قام ياشا إسرائيل ين فلسطينيين وحان قوي ليأي ولقب هم سيعاد waxaan taageersanahay xuquuqda israaiil ah ina amnigeeda ay sugato laakiinse waxaan ubaahannahay inaan iaado waaad u baahantiiin inaad hehaa dadkidinka afaashay waaan sidoo kale u baahanaha xaalada ase inaanano uma dulqaadan karno sida waxu socdaan aduunkuna gebi ahaanba ma arki karaayo masii fiirsa karo dad aan waxba galabsan oo rayid oo talaftara u dhimanay ooay ku jiraan dumar iyo caruur iyo sisocoshada dhimashada xanuunka iyo sidoo kale barakaca wuxuu sheegay in xabadd iska sii socota weligaed baysan jirin dagaal iska sii socdaa muxuu yahay ayuu i ma ogolin ay xaaladu <laughs> inasno kale noqoto si deg dega xabaddah loo joojiyo dadka oo dhan ooddah laga qaado sidoo kalena hala oggolaado in ay durdurto deda dadka ay u baahan yihiin ayuu ku celceliyay isagoo ku tilmaamay inaan intaa ka yar aan diaan yeeri doonin ee gudiga olombikada qaranka soomaaliyeed ayaa kasoo saaray orodyahanka cabdilaahi jaamac maxamed oo ka qaybgalay ciyaarihii olombikada aduunka bariiskaaso la qorsheeyay in la qabto bsa agost cabdilaahi jaamac ayaa dhowaan ku guuleystay kaalinta labaad ee tartanka hanta kun eemitir a ee tartanka sadetobnaad ee ciyaaraha afrika ee lagu qabtay magaalada ara taasoo kadhigan in soomaalia ay sarafeedki ugu horeysa ka hesho masraxa caalamka uoo sanao ilyaabahdabajoouu gaaray xidigii soomaaliyeed cabdilcabdi muqaal laga doobay ayuu cabdilaahi ku muujiyey sidauga xun yahay kadib markii gudiga olombikada dalka uu udiiday inuu soomaaliya u matalo ciyaaryahanka olombikada aduunka tma adaay ciyaara kasoo hyso isago oo ninka yo xubno kale k abtsiimekusugnayinkastosa <mí> caday wausheegeewarfdya gi aa somalymateldaoodhooyolamark guul keea gudigeena olombikada qaranka waa ii diiday ciyaaraha olombikada halka ninkii igala qaybgelayay ciyaaraa sadexy tobaadee arika ka socday magaalada akra uu matelayo dalkiis madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ii balan qaaday inaan heri doono taageero lami tii ciyaaryahanada u ordayay wadamada kale oo aan mateli doono wadankeena waaudagaalamaa ara jiabtayu gudiga olmbsomayoikubadacaina yihiin caqabada ugu weyne dalka ka jirae hortaagan horumarka isoortiga soomaaliyeed iyo sharatsoo liciyiioraydolaasomawau jirtay haen aan gabi aaabaweligeed ciyar ciyaarin taaso umada oo dhanala yaabtay hadeertana waxaala aaminsan yahay in eex daraadeed looga saaray ninkan ciyaaryahanka ha islamarkaana biladii uga horreysay ee shanta kuna soomaaiya u keenay masiibooyinka wadanka soomaaliyeed ka socda ee aan ciidano waxba ka qaban karaynin dadkii soomaaliyeedna ay noqdeen sidii dad adoona oo kale oo arintan ku qanacsan ayey ka mid tahay waxyaalaha ay dunidu ka samayso kacdoonka ay kamidtayri

lagu suququliyo dowladnimada islmarkaan loo diido at dalkoodi matalaan maamulka somalilan ayaa yaguna sheegay in isfahamkii ay la garshay etbia muhim yaaiskaaia horumarkaabawasaaradam bammlasomalila ayaa lagu sheegay war qor soo dirtay tawadnmadaxbaneageli arwar o qorawa laga xumaado in maamulka muqdisho xaansk aan maamulin caasimadiisa inuu ku jiro oo ku howlan yahay falal ay ku waxyeelanaya amniga somalilan isagoo isticmaalaya maleeshiyaad maxaliya ayaa lagu yidhi warka qoraalka arintan ayaan la garanaya ujeedooyinka ay kaleeyihiin hadalkan ayaase u muuqda mid kale oo lagu durayo dhadhyo lagasoo sheegagobaadaaomqo katirsancmtid warrku sheegygua mlint abd usoo qulqula wadaygobka hiran iyodhulka soomaalid galbeedyagoo kasoo gudbay ciidamo a hubeysalamarawatagaadiid dagaa tir badayaala sheegay isubaxnima alay ay ka gudbeen degmada ferfer ee gobolka hiraan kuwaaso isku fidiyay degaano kale a jawiil beergadiid